waa maalin murugo maalin musiibo waa maalin 1 second ay ku dhinteen in ka badan 500 oo qof maalin waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed wax loola haray aan la arag waa maalin caruur badan ay agoomo noqdeen aabayaashood waayeen saacadan hadda la joogo markaan soo xasuusto wadnaha ay xanuun kolkaan soo xasuusto Oktoobar 14 2017 waa maalinkii uu dhacay qaraxii khasaaraha badan dhaliyay ee iskoyska Zobe haddaba si looga jawaab celiyo musiibada dhacday loo qiimeeyo baaxadda khasaaraha loona taakulayo dadkii ay waxyeeladu soo gaartay Oktoobar 19 2017 waxaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed uu soo magacaabay guddiga madaxa bannaan ee gurmadka qaraxa Zobe guddiga oo ka kooban 12 xubnood isuguna jira qaybaha kala duwan ee bulshada waxay tallaabadii ugu horreysay ee ay qaadeen ahayd u kuurgelidda baaxadda khasaaraha iyo helista xog dhammaystiran si loogu saleeyo dadaaladii yabooha iyo gurmadka guddiga markii aanu annagana la magacaabay waxaa markaa shaqaynayay guddigii weynaayo ballaaraay oo gurmadka qaranka loo bixiyay ayaa shaqaynayay oo wasiirka amnigu uu hogaaminayay markii annagana la magacaabana waxa weeyaan hay'adihii kale oo dhan oo dawladdu way ka gurteen kuwii gobolka kuwii qaranka maaragtay ama federaalka way ka gurteen annaga iyo waxa isku soo harnay shacabkii dhibaatadu ay ku dhacday ee faraha badnaa hawsha ugu horeysay ay qabteen waxay ahayd inay marka hore diiwaankii dhalinyaradii ay sameeyeen ay helaan dhameystiraan inaan helno dhaawacyada wadamada Turkiga Suudaan loo qaaday kuwa Nairobi loo qaaday gudaha iyo dibadda gudaha dadka isbitaalada ku jira inaan isbitaaladii soo baarbaarnay oo dhahniyaan nooga jira hawsha ugu horeysay bilaaw guddiga hawshaas ahayd kadibna yabooha ku xigay iyo in dhaqaale la ururiyo dadaalada yabooha oo culimada Soomaaliyeed ay kaalin mug leh ka qaateen ayaa ahaa kuwa si dardar leh ku bilowday waxaana si hagar la'aan ah hawsha gurmadka uga qayb qaatay dadka Soomaaliyeed ee jooga dalka iyo dibadiisaba ilaa hadda saacadaas aan kula hadlayana lacagtu way socotaa dadku way soo diraan annagoon idaacadaha fadhiisanin annagoon wax keena dhihin xanuunka ee arkeen darteed ayay lacagtu u socotaa culimada Soomaaliyeed waxay qaateen kaalin xoogan waxay qaabilsanaayeen laba qayb ee guddiga u qaybsanaayeen qayb kamida yabooha ay qaabilsanaayeen oo guddiga yabooha culimada u badnaa ama culimada u haba guddiga hubintana qayb ay ka haayeen si guud wuxuu guddigu u kala qaybiyay dadkii gurmadka loo fidinayay laba qaybood oo kala ahaa dadkii uu khasaaraha nafeed soo gaaray iyo dadkii ay hantidu ka burburtay diiradayadu waxay saaray dadkii dhibaatada ku dhacday dadka laga dhintay markaasi waxa waay xanuunka weyni uu hayay caruurtii ay ka tageen dadkii dhintay waxaan dadkii dhaawac ahaa saddexdaas ayaa diiradda ugu weyn ay ahayd qolada labaad ee diiradda noo saarneed waxay ahayd ganacsatadii hantidu kaga burburtay ee qaraxii Zobe ganacsatadaas oo saddex qayb isugu jirtay ganacsatada waratada ah ganacsatadii oo muruqmaalka iyagana dadkii xoogsatada meesha fadhiyay ah ganacsatada albaabada ku jiray oo ganacsatada dhexe annaga aan u naqaano iyo gaadiidkii meesha ku baaba'ay oo gaadiidka dadweynaha ahaa oo reeraha biilka loogu soo saari jiray iyagana inaan kabno boqorsheenu ahaa waana gaarnay alxamdulillah madax bannaani buuxda ayuu guddigu u haystay hawlihiisa hadday noqoto dhanka maaliyadda farsamada iyo go'aan qaadashada mana jirin wax faragelin ah oo ay dowladda federaalku hawlihiisa ku samaysay waxaan rabaa hal noqdo yar dadka inaan ku baraarujiyo marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa inay arkaan asagoo lacag la wareejinayo ama ra'iisul wasaaruhu uu taagan yahay ama madaxweynuhu marka qaar baa waxay u fasirteen lacagtii waxaa loo geeyay dowladda waxaan rabaa inaan idin caddeeyo dowladda hal shilin gacanteeda inuuna gelin midna dowladda $1 wacada luusan gacanteeda gelin bal ayagaa lacag ma siinaya aamina sheekh nuur guddiga gurmadka ee qaraxii Oktoobar 14 wuxuu dadaal dheer ku bixiyay hubinta dhibanayaasha iyadoo aad looga taxadaray sidii loo gaari lahaa dhammaan dadkii ay waxyeeladu soo gaartay la isagana ilaalin lahaa in dad kale oo aan dhibanayaal ahayn ku soo dhex dhuuntaan waxaanu ku xaqiijinaynay liisaanu hayna horta oo dad annaga naga horreeyay oo aan annaga ahayn ay diyaariyeen kaas waxa waaye liiskaasi wuxuu ahaa ilaa iyo maantana yahay liiska qofka soo cawda ee yiraahdo dad meesha wax iga dhintay ama iga dhaawacmay aan ka baarayno marka guddiga hubinta waxaan mas'uuliyadooda ahayd in oo anigu madax u ahay in ay hubiyaan dadka dhaawaca ah dadka dhintay ahaladooda runta ah gudaha iyo dibaddaba dadka hanti beelay
shaqooyinka ugu muhiimsan ee guddigu muddadii 3 bilood ahayd ee uu shaqaynayay qabtay waxaa ka mid ah waxa horta ugu muhiimsan oo aanu qabanay waxa waaye dad gaaraya muxuu ahay 1357 qofood ayaan gaarnay oo aan isleenahay waa tiradii ugu badnayd oo dadkii dhibaatadu ay gaartay ka mid ah waxaynu kale oo u gargaarnay dad kale oo aanu shaqo abuur loo sameeyay oo gaaraya muxuu ahaa mataqaanaa iyaguna 234 gaaraya ayaan u sameynay oo dadkii waratada iyo ganacsatada yaryarka ahaa u badan iyagana waan u sameynay qoysas aad u liito oo dabku ka damayay oo ilaa iyo 20 ku dhowna waxa weeyaan iyagana waxaan u sameynay in shaqo abuuraan si caruurtoodu ay bil u hesho waxaynu tira koobnay dadkaas aan ku sheegayo oo noogu kala qaybsan siyaabo kala duwan agoon dhaawac dhimasho muxuu dad shaqo u baahan in loo abuuro muxuu ayaan iyagana sameynay marka shaqada ugu muhiimsan waxa waayaan u maleynayaa waxa weeyaan dadkii Soomaaliyeed muxuu deeqda soo bixiyay iyo waxaan anagu u dhaxaynay dadkii u baahnaa deeqda marka waxaan isleenahay labadaba si fiican ayaad ugu adeegteen ilaahay ajri xasanaad ayagana hasi muslimiinta soo dhiibteen meesha ay ka soo bixiyeen badalkeedu khayr qaban ilaahay uga baryaynaa gacantoodana gacanta Abu Hurayra Allah uga dhigo intaysan aan helin lacagta waan qadaynay ilmahaygu agoon way qadaayeen laakiin markaan lacagtii helay wixii habarta ugu lahaydna waxbaan iska siiyay wixii kalena shaqaan ku bilaabay ilmahaygu ma qadaan dabkood ma dansana noloshayda macnaha hadda walaalayba waxay qabtay dadkan gurmadka waxay qabtay lacag oo 5 ay siiyeen meeshaan ku dhisay waajidaan hadda sida ay tahay walaalahena Soomaaliyeed daliya dad nooga soo gurmadana ilaahay khayr ha siiyo Soomaalidana meel ay joogaanba ilaahay rabbiga ku gacnaha isqabsada Allah ka dhigo caqabado dhowra ayaa soo wajahay guddiga muddadii uu hawshan ku soo dhex jiray sida uu sharaxayo gudoomiyaha guddiga Cabdullaahi Maxamed Shirwa arrinta hubinta dadka dhibaatada ku dhacday aan markii hore la diiwaan gelin taasi waa caqabad waaye caqabada labaad waxay ahayd amniga caqabada saddexaad waxay ahayd qalab iyo meel aan ku shaqeyno midna ma jirinin arrinta kale oo aad u caqabada ahayd iyaduna oo meesha ku jirtay waxay ahayd hay'adihii dawladda oo dhan way ka gurteen meeshii waxay ahayd annagu inaanu lacag soo ururino dad la soo tira koobay oo la yaqaano meelaha ay joogaan iyo dhibaatada hay'ada nooca ay tahayna inaan wax gaarsiinay marka waxay noqotay inaan annaga tira koobkii sameeyno dadkiina inaan annagu wax gaarsiino nabadgelyadii maxaa mataqaana dadka inaan ka fakarno taayada iska badhaafo tii dadka marka isbarbardhig lagu sameeyo sida xaalku ahaa Oktoobar 14 2017 iyo maanta boqolaal ay rajabeel xaaladoodu ku dhaweyd ayaa maanta nayaayira fiican haysta qoysas badan oo dabku ka dansanaa ayaa awood u yeeshay inay nolol maalmeedkooda soo dhacsadaan qaar badan oo cayroobay ayaa fursad u helay inay dib u soo kabasho sameeyaan wajiyo badan oo horay u murugaysnaa ayay maanta farxad haraysay taasna waxa ilaah ka sukow suuragal ka dhigay dadaalka uu bixiyay guddiga gurmadka qaraxii Zoobe iyo cid kasta oo gacan ka geysatay in hawshoodu ay si habsami leh ku soo idlaato